ما مانتا صوتوس تافري تونس نضد مانتا مدعوين كوريناتي تضبات سيريل شغلتي تضبات مسلسل شغلتي ما مانتا دواتي وي لوكا لبحي دور شديو 20% كوريا مدعوين هذا الحير كاس وحوية لب سيدي هوري او كالي اي كالي انا وانا دالكا نوكا صوتورتي انا كالي غوما دورا انا غوما دورتي هل بانغا سارن واش بانغا سارن وحوية واش بكا كاسارن غوكا نغا سارن بانغودنينا madaxweynaha anaga rabnay inaannu kula kulanno wadadaannu rabnay inaannu kala kulanno een waxaanu rabnaa naafal bayska ama saldigan badda ayaanu arkeeda rabnay inaannu ka kulanno waynu xisaabtamayna madaxweynaha isku keenkeen waxaan leeyahay Soomaaliland shacabkeeda abshir xeerki muddo badan soo rafaaday ee muddo badan khilaafyadu ka dhaceen ee inta badan dawladda iyo xisbigeedu ay dambada jiideen maanta waxa u footeeyay aqlabiyadii xildhibaanada labadii xeer xeer 14 iyo xeer 91 labadaba een anagu maanta waxaanu ka badnaadnay in lagu qaado caasi waalidayn ragii naga waaweyna ee aabayaasha ay guurtidaha waxay soo ansixiyeen ee ay aqlabiyadda nagu hoggaamiyeen ee ay quruxda ka soo taliyeen horta maanta wajigeeb wax kale noqon lahayd haddana wax kale la iman lahayd sidii guurtidu ay ku ansixisay baanu ku codayna oo weliba shir guddoonku laba goor una weydiiyo oo yidhi ma sidii baynu ku ansixinaa waa la isla qaatay 19 baasaa ku raacay haddana qodob bi qodob baa loogu codayay shacabiga reer Soomaaliland maanta waxaan leeyahay guurti iyo xildhibaanaba intaa doorateen oo aqlabiyada oo aan reer ahayn oo u dhan awdal ilaa iyo sool ayaa maanta codayay kii wax kale ka dayday isaga u taala saxaafadana way ku wada jirtaa marka taa waxaan leeyahay quraanjo ay ku quuso hadalka inteeda kale mid waxaan leeyahay walaalahay awdal midna waxaan leeyahay madaxweynaha mid madaxweynaha ku xigeenkaan leeyahay awdal waxaan leeyahay awdal waa aasaaskii waa gogoshii Soomaaliland awdal ka maqnay dowladnimada Soomaaliland ma jirto awdal markii xasan ciise oo qura madaxweyne ku xigeenka ay cabdiraxmaan tuur allahu naxariiste mooye awdal mar walba madaxweyne ku xigeenna way lahayd guurti iyo meel walba haldoor bay ka ahayd daahir riyaale 7 sano hay waa madaxweynihii ugu dulqaadka badnaaba la ilaayna soo maray intaana ku xigeen buu ahaa heerkan 14 ee maanta heerkan maanta laga daydayo ee leeyahay wax aad loogu naas nuujinayo awdal awdal maaha agoomay ma ka soo kordhay ama reer laga tiri badayay awr waxay ka mid tahay aqlabiyadaha Soomaaliland ninka maanta baanta doonaya inuu awdal ku beer la xamsado oo madaxtooyada waxaan leeyahay awdal waa tii noogu aqoonta badnayde caqliga awdalha caayina ninkanaanu saaxiibkanee la yiraahdo Axmed Ismaaciil Samatarna horta diyaaraddii baad adigu saaran tahay horta diyaaraddii ka soo degbaan leh waxaa lagu codeeyay doorashadii ilaa laba kun iyo labadii ayaa lagu galay 20% 20% kaasi ninka aan la soo bixi karin ee kalsooni ku qaban dee horta markii horeba doorasho inuu iskeena maaha yaan la qaldin dadka madaxweyne ku xigeenkana waxaan leeyahay madaxweyne ku xigeenin aad iyo aad u dulqaad badan ayaad hayd oo weliba culays badani kaa saaran yahay in waxaad awood u lahayd madaxweynuhu ka hayuusaday laakiin saacadihii u dambeeyey in lagu kalaama seejiyo maayeen maalintii la ascaanoodna hadal baa kaa tagay shalayna hadal baa kaa tagay ma maantaad soo toostay 14 sannadood baad maanta madaxweyne ku xigeenatay toddobaad siiraayeen la shaqeynaysay toddobaad musee la shaqeynaysay ma maantaad ogaatay wixii lagu kala baxay doorashadiiyo 20% guuxiya adaa kusoo baxay kulmiyaha kusoo baxay udub baa ku dhacay uxud baa kusoo noqday haddana kulmiyaha haddana kusoo noqday dee dadkii laga iibiyo been maaha waa ninkii doorasho galayo waa inaad Soomaaliland ka heshaa 20% hadday isku dhigaan laba xusbi ooy kala bixi waayaan sidii ku dhacday Gaboosi uxud waxay ku kala baxeen haldheeridii haldheeridu weli way furantay laakiin waa inaad marka hore gaadhaa inaad shacabiga Soomaaliland intaad ka hesho waa ninkaanta ka hanaynayn muxuu doonaya isxambaar wax la yidhaahna ma jiro maanta waxaan leeyahay reer Soomaaliland doorashaad hesheen waxaad hesheen xeerkii baad hesheen maanta waxaa laga sugayaa un madaxweynaha madaxweynahana markaan leeyahay waxa weeye madaxweyne si walba way kuugu soo ururtay si walba way kuugu soo ururtay qurux ka raac magac ka tag ubadkaaga uga tag taariikhdaada uga tag intaasaan kaga hanaya.
ومركي لبعض يعني حير كان لبعض قال لهم دولي بس أغلبية ذا كوان صحيح مركي هرم ذا حوينها أيها وحوي يديدي أسوع لي أنا جو إيه جينا إن أنا مورن كذل ككسره وأنا وحوي أيها نسلح كضينا تبان لبعض قال لهم نقدين لبعض قال لهم إيه مك أغلبية بكوان صحيح إنك بدن وحوي يتو تير بقال لهم لي بكوان صحيح وعينارك دونا والله جي يا با إنه يدو صدا وصو حير كان لوسو أنسحيه إنه يدعضوه إن مدحوينو هدرا صدا إنه برا بلشو دا كارقنو إن مدحوينك وحيقين كي يو سيريه دا لوسو تاقيو شاشة دها آري وقل من إنه يكاهد لان وحان آري وقل من وحان وقل من إنه يكاهد لان لوسو تاقيو إنه رور ترقو وحكالي مدحوينو كادلو وحيوني كوبلا تابتو أما الله يستوستاد تبود دويساي صدا الله تناوري كرا توس عقلي قهيسا وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك وحويه وين أقبشة قطب كلامه جو جد بيا وارهرا وظل وآني مكشاش ذا كارقنو إنه مدح وينو لي حسب بان الدنيا حسب بانو ولا الأور بانو صار صاريا نك أور قوتا ورتد وحس أحمد إسماعيل سبعة ربع رف صاركي لبعض يكون يا تطبيق طبقي نهر جديد سيبي كشري رهرا وظل أدو حسب الدنيا يا أحمد إسماعيل سبعة حسب الدنيا تقول مي يصين لها ويا يا ذي ما يشيجين إن لبر لبر حافظه كل سكور وريشسو Somali land is boosting on the whole Ohio. Could you go reaching there? Marca Ahmed Ismail Samatar, your hair out of Dalba, Ursi by Kutai, Illa Yedado, Kota Lohero, we read a Hadilla Gurabo, Runkatai, Rob Kali Daima Laguro, Waf Gubets, Warina, Kohokon, I saw in Andorra, Dalkan Kadirin, Madahuina, and Badawan and Kurilini, Bahanulan, a hair car is cast hair, hair car is come male money. labadan gole golaha guurtida oo mahadnaqaya iyo golaha wakiiladaba aan ka tirsanahay maanta waxa qaba inaan wax weeye xaqi ku soo dagay oo masuuliyadii ay xaq u lahaayeen ay garteen oo ay dalkan iyo dadkan xilka ka saaran garteen madaxweynaha dad xeerka wax weeye aad lab sidii hore oo kale ay ka dhacdo anagu waxaanay dalkan loo ka soo doortay adiga kaliya lagu ma dooran anagana waa loo doortay xil baan naga saaran waajib baan naga saaran wax weeye waajibka ka saaran gudo kanaga saaran baan gudaneena labadan gole waxa isku daray maanta ma aha in ay waxa weeye adiga kula xintamayaan ee xaqa isku daray oo waxa isku daray waajibaad ka saaran oo waxa isku daray cadaalad oo maanta xaaladda taagan ba isku dartay dalka waxa ka jira sixir barar oo waxa ka jira siyaasad barar oo waxa ka jira xabsi barar oo waxa ka jira xeer jibin barar waanu la xisaabtami doonaa cid kasta oo maanta ku xad gudubta ummadan iyo waxay xaq u leedahay golaha wakiilada iyo guurtidu marna isma qaban golaha guurtidu xaq buu lahaa xeer kasto aanu geyno tin ilaa cidib waxa uu arko inay daruuri tahay inuu ka soo bedelo uu nagu soo celiyo annaguna xaq xaqaa la mid un baanu lahayno inaanu sida aanu aragno uun u dhigno ayuun baanu lahayn madaxweynuhu wuxuu yar muujiyey sidii aanu haysanno oo kale waxa sa cadaatay degdegii loo heshiiyay iyo sida ay hawluhu ku dhamaadeen baa waxa ka cadaatay laba golo oo marka horeba ishayeen aanay ahayn laakiin wax la suureynayo oo la sawirayay wanaay ahayd baa horta cadaatay ilaahay baa mahad iska leh maanta labadii golaba xeer ay isbarbar taagi karaan oo aqlabiyad saddex dalool oo laba dalool ay labadooduba ku soo ansixiyeen in uu maanta siday noogu diyaar yahay sidii gudoomiye Cali oo igu horeeyay uu sheegayna maanta waxa uu sugayaa uu madaxweynaha ka sugayaa waa faafinta rasmiga ah sidii ugu soo bixi lahaa ayuun baa u hadsan xeerka madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa intii hore waxaad la meereysan karaysay la meereysatay maanta meel kale lagu gabiyaa ma jirtee madaxweyne siday naga sii daayo ducaan aan kuugu darno waliba taas waa taa awdal waxa ku lagdamaya waa labo waa mare waxa ku lagdamaya waa kulmiyo oo haqraday
انت هاي مدحوين موسى انت هاي هاغراضي ايا ما انت وصول لبسانية سيدي وحوتري اوكا هل كان كوي شري حبت وغاسك كالورتي كوي هديب كورون يهي سامي وحلقها لا مجريدي مدحوينه ما انتي ومشرها يريد تقلبات هو دما يستران تايوي تقلبات ويدما يستران تايوي مدحوينه يريد ما انت دايغا دا دعن مايان رير خلمية يدو اضيقو صدا او هدليو ان ايغو قبان ان اودل وحكر دمينيهين هورتا نغا دا دعن مايان ان انت هاي انت هاسا دي هالخان لأوغام يي او لشاقين يي انتي لشاقين يي ندور كمي لهاي قرد حكومة ما انت او وحيبا صوودا دما دينا دينا قرين مايان هاول جيدادا ومودان لغالي يهبت هاي كلية مدكرر سيسي الله غيره أو دل نقان ما يسو واحد يقول مدكرر نسته أو دل دور شوي خد دل خيال أو هرسيد أدر دور شده ناقط واحد خلي إنك دايو تاسير تواتا واي واحد خلاه كلك دمية مسؤولين مقا عابن أو اسكو هايستين يهين متليال عدة أو دل متشا وعدة أو دل دورت عدة أود المتشاء وعدة دورت دتخ أي دورتين بقى أخذني وح أي قبار غير أود اللي يجي قدي وسيرة ما متهلان أود وسيرة حكومة بي متهلي كرارة وأي مت دكان كو كان تيو تكان ران كران مدحويني سدا صور رباعي سدا صور رباعي عدة غير أود الوح عصير ربان ليه وروح غير أود العدة دورتين وعدة إن شقده اللي غير يكرين من دبك ورور قبا وبرال لغو إريس لا هذا راود الممتلو مر أمرا قلمان تاسنا واتا وحويا مدح ويني مشاريع لسومال لان لسيو دم بمقع سومال يكو قرين إن ليلة هذا وددي وحلقو حري مقع سومال يكو قرن عقلي غيق قلي ميسي African development bank ba ugu deeqay waxa ugu yar ee adafliimaanka waxa ugu yar ee loo qaban kari laa waxa ay ahayd oo kaliya in la ogolaado in la qabsoonto maanta in lagu haysto oo la fulin kari laay waxa weeyaan wa halkii ugu hooseeyse waanu kala xisaabtan kuma ekaanayso halka kuma ekaanayso halka hadii shalay la lahaa madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu idin la kulmo oo arin kan iyo culayska uu keenin karo madaxweyna anaga rabnay inaannu kula kulanno wadadaanu rabnay inaannu kala kulanno waxaanu rabnaa naafal bayska ama saldhigan badda ayaanu arigeeda rabnay inaannu ka kulanno waynu xisaabtamaynaa madaxweyne isku keenkeen hooy horga waxaad ino doontaa kaluunkii dalka berbera tuna hooy xabada weyn ayaaba 10 kunahe hooyo laba madhino soo yibi waxaad geybsa laamra kaluunka dalka oo waawin kaluunkii dalka berbera tuna labada waawin waa 20 kun maxaad ku dartay kaluunkii dalkan ku daray oo dalkeenu ma warshad u lahaa oo waay miyaanad maqlin berbera tuna maad maqlin wabata weh dadweyno cuna dadweyno cuna dadweyno Runa!